kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Waa sanadka cusub 2021 sanad wanaagsan ayaa idin leenahay idil ahaantiiba meel kasta aad joogtaan daawadayaasha ku xiran calan sida media. Xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble uu wejiga kale ula soo baxay madaxweyne Farmaajo iyo xilka qaadis uu bilaabay isla markaasina xiriirkii kala dhexeeyey xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha Farmaajo ayuu gebi ahaanba jaray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay xilka qaadis uu ku sameynayo xubnihii laga soo magacaabay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee u qaabilsanaa xafiiskiisa, kuwaas oo xiriir dhow la lahaa madaxweyne Farmaajo isla markaasina wax kasta oo halkaasi ka dhacaya loo tabin jiray. Ra'iisul wasaare Roble ayaa gebi ahaanba jaray fiiladii isku xiraysay xafiiskiisa iyo madaxtooyada kadib markii uu xilka ka qaaday xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, mas-uul cusubna u magacaabay xafiiskiisa. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Roble uu doonayo inuu isbeddel maamul uu ku sameeyo xafiiskiisa isla markaasina keensado shakhsiyaad isaga si toos ah uga amar qaato, maadaama horay horjoogayaal ugu ahaayeen xubno laga soo magacaabay xafiiska madaxweynaha isla markaasina uusan amarkiisa ka qaadan jirin. Labadan uu aakhiru saac qaaday ayaa u muuqata mid soo bixinaysa awooddiisa maaraynta xilliga kala guurka ahi maadaama uu jaray fiilooyinkii isku xirnaa ee xafiiskiisa joogay, isla markaasina si toos ugu amar qaaday jiray madaxweyne Farmaajo hase ahaatee rag asiga iminka ka amar qaata ayuu keenay xafiiskiisa. Sidoo kale dadka qaar ayaa arrintaasi ku fasiray inay tahay mid siyaasadeed oo ay ku kala fogaanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa maadaama lagu guda jiro marxalad aad u adag oo u baahan in aqoon iyo karti lagu wajaho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xoghayaha joogtada ee xafiiskiisa afhayeen iyo agaasime habmaamuus, kuwaas oo dhammaantood ah wejiyo cusub. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkii tooska ahaa ee labada xafiis ayuu gebi ahaanba dhexda ka jaray Roble geesinimana la soo baxay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Farwale oo ka hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farwale oo qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay madasha aragti wadaaga ee ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay dastuurka ku meel gaarka ahi dalka. Senator Cabdiraxmaan Farwale ayaa ugu horreyntii sheegay inay muhiim tahay in madaxweynuhu aqoonsado waxa uu xaqa u leeyahay iyo wuxuusan u lahayn, taasi oo u muuqata inuu kaga soo horjeedo tallaabo uu dhowaan qaaday madaxweyne Farmaajo, taasi oo wax ka beddel ku sameeyay dastuurka. Waxaa kale uu sheegay in isla xisaabtankii uu lumay isaguna eedayn culus u jeediyey xukuumadda oo golaha wasiirada ku soo dartay xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo meesha ka saaray la xisaabtankii xukuumadda. Baarlamaanka rag ku jira ee wasaaradda ka mid noqday waa inay mar wasaaradda ka codayn, marka kalena aysan codayn baarlamaanka, halna kama joogo dadka aan la hadlayno waa ayaga, ayuu yidhi. Markii ay hadlayeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha, wixii sacbinayay waxay ahaayeen wixii xamar ka yimid, uma aysan imaan in ay wax ka faa'iidaystaan halkan, ee waxay u yimaadeen inay sacbiyaan xaqiiqda runta ahna waa intaas. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qodobba uu sheegay inay fure u yihiin dhammaystirka dastuurka iyo saraynta sharciga, in la helo madax xil kasta oo sharciga u hoggaansanto, in madaxweynaha uu waajibaadkiisu u gudto sida dastuurku dhigayo, in baarlamaanka uusan hoos tegin madaxtooyada filla Soomaaliya, in xildhibaanada aysan ku milmin wasaaradaha, isagoo dalbaday in la dhaqan geliyo qodobka 134 farqadiisa labaad ee dastuurka ku meel gaarka ahi, kaasoo xeerinaya dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo waajibaadkiisa. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uusan dastuurku waqtigiisu dhacayn, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu ku meel gaarnimada uu sii ahaan karo ilaa laga helo habraac la isla ogol yahay oo looga saarayo qabyo qoraalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa Khamiistii toddobaadkii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu dib ugu dhigayo ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Dhinaca kale, shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaabe ayaa shir guddoomiyey shir amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, guddiga amniga, taliyaha guuntada saddexaad qaybta 27aad, taliyaha ciidanka danabe Hirshabeelle, taliyaha hay-adda nabad sugidda Hirshabeelle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka harmacad ee Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin toddobaadlaha ahi ee xaaladda amniga ka dhagaystay saraakiisha hay-adda ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo la wadaagay howlgallo ay toddobaadkani ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar.
maxaa ka socda magaalada Garoway iyo is-aragyadii dhexmaray madaxda kala duwan halkaas isla markaas Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo waxaa ishelay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo maanta guuleystay waxaa magaalada Garoway ee xarunta maamul goboleedka Puntland isugu tagay madax ka socota dowladda federaalka dowlad goboleedyada musharaxiinta mucaaradka siyaasiin kala duwan waxaana saacadihii ugu dambeeyay shirar kala gaar oo is-aragyo ay yeesheen mas-uuliyiin hore iyo kuwa iminka hadda talada haya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha doorashada dowladda federaalka oo xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inuu fulinayo cadaadis ay saartay dowladda Kenya ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka aqalka sare iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre wuxuu kaloo la kulmay madaxweynayaashii hore Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada qaranka dhinaca kale waxaa magaalada Garoway kulamo kala gaar ah ay ku yeeshay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda iyo musharaxiinta xilalka madaxweynaha ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud musharaxiinta kale waxaa Garoway ka dhacay shirar looga hadlayo xaaladda dalka iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka qaranka shirka sanadlaha ahi oo looga hadlayo xal u helidda caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya sida dhaqangelinta federaalka amniga iyo dhammaystirka dastuurka ayaa ku soo beegmay xaalad cakiran ee ka taagan doorashooyinka dalka madaxweynaha Puntland iyo Galmudug ayaa rajo ka qaba in isa soo dhawaasho lagu gaaro is-aragyada iyo shir duceedyada ka socda magaalada Garoway oo si ka baxsan shirka xal loogu raadinayo khilaafka doorashada 2022-ka si kastaba ha ahaatee doorashadii loo asteeyey 2020-ka ayaa waxaa ka hartay oo keliya iminkadan aan hadlayna saacad keliya islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay 2020-ka ayaa saacad kadib la galaya si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Mahdi Guuleed Qadar ayaa muddo dheer kadib fowd isdaray islamarkaasina si gooni ah isku arkay waxaana dhexdhexaadinaya ama garwadeenka ahaa madaxweyne qorqor lama oga waxay ka wada hadleen hase ahaatee waxa ugu badan ee halkaasii looga hadlaya ayaa ah khilaafka doorashooyinka dalka dhinaca kale madaxweyne Farmaajo war ka soo saaray guusha gobolka Banaadir madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u hambalyeeyay xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ku guuleystay koobka tartanka dowlad goboleedyada dalka oo ka socda caasimadda Muqdisho intii u dhaxaysay 20-ka bishii ilaa 13-ka bisha December 2020-ka madaxweynaha oo bogaaday xulka dowlad goboleedka Galmudug oo soo gaaray ciyaarta kama dambeysta ahi ayaa tilmaamay in ciyaartoyda macalimiinta iyo maamulka kubadda cagta ee Galmudug iyo gobolka Banaadir ay muujiyeen xirfad sare isku xirnaan iyo dadaal ballaaran hambalyo dhammaan laacibiintii tababarayaasha garsoorayaasha taageerayaasha iyo guud ahaan bahda ciyaaraha kubadda cagta ee ka qayb qaatay tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan waxaa soo bandhigteen ciyaar wanaag xirfad sare balse bisayl iyo sida aad dalkeena ugu mateli kartaan fagaarayaasha caalamka ahi ee kubadda cagta ayuu yiri madaxweyne Farmaajo daawadayaasha ciyaarta wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu maamuusay qaar ka mid ahi xidigihii kubadda cagta ee ka tirsanaa kooxihii tunka weynaa ee horyaalka dalka ee Horseed Jeenyo iyo Minishibiyo Farmaajo ayaa bogaadiyay qabanqaabada iyo hanaanka maamulka koobka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo si mug leh isaga kaashaday qabsoomidda tartankani